marka isticmaalaysid internetka waxa isticmaalaysaa abbreviations oo lagu talgalay internetka tusaale ahaan GL waxa laga wadaa good luck CYT waxa laga wadaa see you tomorrow FYI waxa laga wadaa for your information IMO waxa laga wadaa in my opinion J iyo K waxa laga wadaa just kidding oo kul kaftamaaye ID C waxa laga wadaa I don't care ILY waxa laga wadaa I love you IMU waxa laga wadaa I miss you ZZZ waxa laga wadaa sleeping QQ waxa laga wadaa crying DM waxa laga wadaa direct message I'm direct message DIY waxa laga wadaa do it yourself.